oo laba nin gaari la soo toban kana tirada saddex nin oo aan gaariga brake ku qabtay istaagay gaariga meesha dul istaagay markii dambena gaariga hor jirteed markii ni soo degay aniguna aan soo degay ku baasalo dusta uu saracsaday inta kuu sheegay sababta adii silaaj aan isku haysaana waxay tahay aniga gurigayga khamra laguma isticmaalayo buu kuu yiri silaaji. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل طيب وعنا ونكسد دي الهانتي بو بند الصومالي دي مكسدو كتعليسي هكت شكتاو ولكن هلا برعو بلو دي له برنا يما بردين محسو كبر بردين نبض غبي عفانت باشو شيب رواقي دي رتشيني يا هل كان واحد يقع سنين بركود مغار كي نولي كريسان ساو ملدر نوغو تاقو ينو فقيو ملدر كتورا هل كان واحد يقولو داقي يدقالك في مقو وشي يدلك اللوغو تلا قري waxaa jirta muqaal aan maano horay ka soo dadku yiguulay waa beenaal ah tahay beena waasba tahay fiimo qojo la dilay ee waa been waxyaabo noocaas ah balse waxa in badan ba fiimo qojo lagu hayay dabagal ah isku day dil in lagu sameeyo ee dadka qaar moodayay in arintaas ay beenaayga tahay taas may soo bixin laakiin xog aan soo arkay oo indhi la wadaagay bay ahayd waligeen waxaan idin soo sheego waa wax aan baraha bulshada xitaa imanin oo aan markaa idin soo gudbiyay weeye lacal hadday timaadana ka hor baaban idin sii sheegay bay ka dhigatay marka arrintani dadka maalinta waxa uu sii sheegayeen laa waa la soo weeraray wala dili gaaray waaba tiidu sheegtay ba in la soo weeraray oo baabur soo weerartay xabaday ku riday bal waxaan doonayaa isla dhageysano sidii wax u soo gaareen sidii isku difaacday iyo dadkii soo weeraray waxa ay wateen iyo gaariga lambarkiisa ay qortay iyo hadda sharcigu waxa uu qabtay markay xagga sharciyada la tiigsato gaariga ma loo hagarbaxaya oo ma loo adeegaya oo ma loo soo qabanaya dambiilayaashaas sidoo kale waxaan bartid ugu wadaagi doonaa laba fanaan oo Najmuu Cudoon ay sheegtay waa Iskalaati iyo Sharma Boy oo ay tiri dagaal ayaa ka dhexeeya waxaana la isku qabsaday bay leedahay arrimo daroogeed ama arrimo badeecad khatar ah bal aynu isla daawana marka kowaad muuqaal kowaad ee fiimay la daawada alay in la soo weeraray oo laba nin gaari la soo toban kana tirada saddex nin oo aan gaariga brake ku qabtay istaagay gaariga meesha dul istaagay markii dambena gaariga hor jirteed markii ni soo degay aniguna aan soo degay ku baasalo dusta uu saracsaday anagtaydii baan saracsaday ma garanayo baasaladda inuu ku saracsanayo sidee hadda ka tirtay in kala garan maayo adiga nimankii gaarigoodii bay kareen soconi kiray war waynaga fashilmay wax kastaynu wadday gaarigiisi ku noqday leedna markii gaariga waan qoray aniguna xashigaabyeeshan kasoo raqaaqoodeena waan hubaysanaasan hubaysanaa baasaladda waa sitay dan caawa hotelkii aan deganaa makhribkii saacadii mukhadimadeedii baa dumar dhowr iyo tobana iyo rag la socda oo madaxtooyada ayo saddex gaari oo ah gaari baaseer baabuurtan yaryar ee maxaaadwaaa waxaas faransa iyo haal yaar gaari ah saddex raas gaari oo nima saaran yihiin nimanta madaxtooyada ciidankeedii ah iyo sutar b a b s baa hotelkaygii la yimi taleefonka inanta yaray walaashala marka la soo wacay waxna inoogu dhiib naagta walaashaa baan rabnaa waxaa jira walaashay la hadlay meesha maxaa kartaa banaanka usoo bax baa lagu yidhi inanta yaray baan ku ma baxaysid anaa banaanka istaagay oo nimadaas kartaa joogaan waana meeshii ciidan joogo oo la taagan yahay ragee dumarba ciidan baan wacday anigana waa la yimi dabadeeto nimankii baabuurta saarnaa ciidankii markay arkeen bayaaceen wulashila xabada ku riday naagihii qayb ka midna way carartay qayb todoba ah oo gabadh yaray magaca jadisita magaca dowladnimada abdusalaan ciidanka lasoo raaxeena ay samaystahayna waa la qabtay jeelkaa la tigay ninkii muumin baan u geenay naagihaan xixidnay waxbaa layga qoray cadayntii iyo cadaymihii iyo cayidii iyo hanjabaadii lahaa naagtan ay magaalada ka mustaasuninayo madaxaan kabadka ku dhufanaynaa baan geeyey ciidankii lasoo weeraray oo dakhaatiir ay joogaan in hoteelka laygu yimid oo booliski meesha maraya loogu yimid bayagana aan qoray waxaa meesha yaalay horta anigi siciidan aan isku haysano waa qadiyadda ss haddii aan anigu siciid qadiyadda kugula dagaalamayna toddoba jeer buu aniga dan gaaray inay kula hadlo shaksiyana ee kiliib soo dirsado iyo dhan waa ka tiiyey siciid oo dhubaatay hagardaamada ka daayay halkii iyaga baan kuray haddii dhubaanka jaawareysay oo dagaal ku jiro waan isnaacina uu dabal qaatay anigu waa ku xaalubahay in cabdaashi oo halkaa dhubaanta ninka noogu sarisaraaya maka soo hadisa lacaga usoo dirisa oo xildhibaano baarlamaanka ka mid inta lacag usoo dhiibtay kuna idin cabdaashi u geeyay la saarasa oo anigu waa kuuga jara dhubaanta dhibaaqaysay gurmadki waa naga qaxay rasaasood bayt iyo bikeer iyo aake hadda gabadhani macnaha gabadh xinyoomin bay oran karnaa way hubaysnayd xabadba lagu soo ridiyino baaskoolada haystay ku riday hotelkii joogtaa loogu yimi baabuurtii madaxtooyada ayay leedahay way soo weerareen horta mid baan idiin sheegayaa fiimo quuje mucaarid ayay ku tahay maamulka dinay sidoo kaleeto inanta la leeyahay Najmuu Cudoonna waxa ay mucaarid ku tahay tiim ina diyaano haddaba labada hablood midna waxa ay la socotaa xisbi xaakimka midna waxay la socotaa xisbiga mucaaridka mar kasta fiimo quuje waxay lidi ku tahay oo ay dhaliishaa oo ay la safan tahay diyaano waxaanay dhaliishaa sidoo kaleeto deni
sida awadeed waxyaabaha qaar waxaan oran karnaa waa cambaareyn iyo kulli deg waa arrimo siyaasadeed oo qof qof waliba qofku siyaasada isku hayaan wixiisu ku riixaa ee runa weyn badan karta laakiin wax qasab ahayd maadaaba la soo weeraray gaariga lambarkiisa qortay in la soo qabto baabuurta hadii baabuurta la soo qaban waayo oo gaariga la soo qaban waayo oo arinteeda xil la iska saari waayo macnaheedu waxay ka dhigan tahay in dawladdu ka gaabinayso arintan la ku leeday oo taas waa taawarta een mid labaad meesha talaana wax weeyaan dooyada la wadaago waa najmuu udan iyadana wax jecel salaaha inaad leeyahay dhigaysataan anaana runta kuu sheegay sababta adii silaaj isku haysaana waxay tahay aniga gurigayga khamra laguma isticmaalayo buu kuu yiri silaaji aniga najmaalay dhahaa master run ba halka iga qoran waxba ma qariyo gurigayga khamra kuma isticmaalaysid buu silaaji waa nool yahay ma dhiman gurigayga khamra kuma isticmaalaysid ba shalay isku haysiin silaaji aakhirana ana lay weydiinayaa waa hagaag ee najmuu udan ma been bay ka sheegaysaa iskaraaji oo bahalkiina sharma boona ma been bay ka sheegaysaa waxa suuragal dad cadaw ah inay isku soo dhajiyeen sharma booye iskaraaji cid ay ka hadlaysaan ay cid kale ay tahay marka sida awooda aan kaba hadlin ba sharma booy waa imey magacaabin muqaalka sharma booy dad sharma booy ku kacsan ayaa muqaalka sameeyay san filayo wax cad ma aha een waa hadalkeeda la rogay un bayno rakarna een cid ay ka hadlaysay markan isaysteen waxaan u badinayaa in ay ahayd fiima qoji ama cid ay dhaliilaysay si kastaba ha ahaato waa isla soo gudbi waa isla soo wadaagi doonaa wixii dabeytaha ka soo kordha laakiin labada haween ee najmuudoon iyo sidoo kale to fiima qoche waxa isku qiraacaya waa xagga siyaasiinta waa dane iyo diyaano mid waliba midka kala dabada ka soo riixaya oo ku bushkareynaya taasina waa ayaan dareen inteeda leeg baan hor kara aad iyo aad baa u mahaysaa tiim muqaalka si leegareya meel dheer ka sii tuura wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh